gabaygan guurdoon wuxuu ka warramayaa laba xaaladood oo isuwan. waa markii aan guurdoonka intaanan xilaha yeelan guurdoonkaasoo aan dhul badan ku marayo oo dhaqan badanna soo gudbin doona. gabayga waxa iga keenay in la yiraahdo Cabdiraxiin Ibraahim Cumar oo aan saaxiib nahay. ninkaas had iyo goor aad habeen walba oran jiray waxaad guursan weyd ama meeris gabayo caado lahaa uu igaaga yiraahdaa maqalan qalbaa tahay maxaa qoys noqon weyd. guurku baad igu tirtirsay isaguna uu guur badnaa. dabeeto gabaygan baan waxaan ku dhibadna war erku foro daruuliyo fasalku ku daawato lahaa jaamac diriix hore diwaanigan isjaafoodinaya meel dhab guurdoonaga muuqan ha ka yaabin guurkaaga miyiradiina kulan ayaa ka dhow. ninkii markaan tiraab waxba kaga leeyahay waayay baan xaqii tixda ula baydhay. kolka inaan guurdoon dhab ahay baan uga warramayaa intii guurdoonka dhibiga gaadhay iyo inta arleen haanka ku hayay inaan mari doono. sidoo kale gabayga qasdigiisa guud waa gobonnimadii Soomaaliyeed iyo dawladdii aan raadinayo labadaa mabda' buu huwan yahay. gabaygana waxaa la yidhaahdaa guurdoon. gabaygana waa kan cabdiyo baryaan wanka gooy gabayaarartii cabdiyo baryaan wanka gooy gabayaarartii markuu tuushku wadeeg waxay baankayga gaabsaday gubni duulin abaa lagu salliday waanay digayaane heemashiga gelelefiyo burcya dheertee geeltoosiya higayiyo gufguraadsigay gufaniyo gabaarnayde iyo dhoblaydagani gogeejuniduga bunsanto wagadandhabade gabargaashay guudantay oo garuufya dilay hanuun hadalka goolaftan iyo godyoga jeedin gorgoradani maanbeelay baan geeska marayaaye haddaan hadalka geeldhaqfog iyo guudka kore saaray hashi gorofka lagu malayayo gaawihiyo dhilka gaaweeto qaar baa laga labada gorode gujay yaqaniyo walbay gawda ku hayaane hadle geel guntigu qaadi waa gelina mayaane inkastoo la ganac gooyo nadi ku gulgusho gaari maya qaadkuhu baroor goobta layselo kol haddaanse godol qaadoon mariyo geerarka gabnay dinalidate godir baan ahaye gorofka lay marinaya 100 kun oo gore gabaaniya nin gawr gawrayana waa ka garanugayga gunud mid loo guxayaan idin garwaaqseen afartaasi waa gaxda hore gogoligeediye balaan galay xeeba hadhaye gibisha turiyayo erku wuxuu gudnaadaba markuu gugu hilaacayo waa inuu gulaamiyo ufiyo galaha keenaye waxaan uga golleeyahay haddaan ku galgaal bixiyo cabdiyowina gurdamcoon geliyey laftayda hallaylihin ninkii gasa baxay wuu imahgarane isgaafoodhinta iga saloon laygu gaadhayne guntigan shulaha geeyey iyo labada goonyoode go'ashaalabaan jidaya gor iyo ayaane hadba garangariyo beddegtaan socodku galaye intaa godan ka midan joogin baan gacantoogaalaye googaadu way badatay yoor iyo geraare ujeeddada haddaan gaadhoon goboda ku taabto awrkaygu wuu kala googu xadamin waaye igaalaa horaysiyo labada geesoode afartii godna buu baryaan kaga galay gishaaye tawaad lagu gagabaya kadii giirka saynta leh hadba doob gariir weyn lebuu qono gaaraacaye waa ka bogii golongolengeeda saare ahayne giddi maalintiibuu 90 gaarka gaahayaye kolba tuush xunuu guuxayuu gelow ku siiyaye
تفتو قبولي حيري قرر شيء الماء قلوبتي وبرسل اخلوه قلوبه تراي قنقو ما في قول بظهري كيكسياي وحباد الكيان قرفو كون الدود مريني قول قاعلي قافتي ثنيو قولي لنسين صعبي ينبين انضبي لك قلو وقل موناي قبل قرح سميدان قاتي وقلولا معرينا intaan guday intaan goobayen gees walba horooray goobjooga waataad ahayd goor iyo ayaane goda biirtii iyo ciise iyo ganka sacad muuse guban iyo ilaa saaxiil iyo golisiintaa taalla getii teleyla gacan libaxsan iyo gaashamo qabiilka arlayga gogliyo geeshka habaryoonis inkidii habar jecliya muusayaal nimanka loo gaadho gelingaale godiga nugaaleeli garaarkeeda badda garaacad meeshiyo goldheer gudubsinka xeebta gashiishiyo dhulbahanta ilaa beri gunti oo dhan garcasiyo majeerteen ilaa guri mareexana gaalkacayo caydhiyo saruur nimanka loo gaadho galguduud kismaayiyo jubbiyo gediyo boosaaso gobolada shabeelle iyo bokoludubka gowdida xamar goonyaheediyo hawiye labada geesoodba gareeyo ilaa geriga iyo godanka mooyaale gaadsan iyo shariif iyo halkiyo guriga sheekhashta godayo gaadeen ilaa sibiyo geelo kor gad loo gubay golaha qaaliyada gowlaliya faafan gurdumi iyo awaariyo guracan gulungulka koore gelimaystid waaqiya bartireetan iyo guyowe garkayogol guraysiyo ilaa saylac gudaheeda beli gubadle arabka gubta geedlabka isaqa godkan hereer gudaha ciida galeetan iyo gaaroodi gambadhiyo garduuriyo ilaa suguma guudkooda xidhiidhyaha goshoodiyo halkuu geelayagu daaqo soomaalidu gayaga ay degtiyo gebi ahaanteeda meelanan guurdoonku marin waanan garanayn gabal dhacay cadceed gabatiyo waaqlaleega guray jabadguuna meel guri casiyo gelangelo mara hili gabadhulgiriyaada iyo gawye iyo laago harli gelowga iyo fiinta iyo ciyowgu guhayo wax badan buu gabaahid habeenigu soo galay wax badan baan gudoodiga mirtii jidhigeedahay halaq gamaasan jabis guuxaysiyo xanashto gufle wax badan baan nasgeylaansan iyo good ku joogsaday orgongolos le bahal gooman iyo gol waxsaninaysa gucumaale aariye shabeelgaaje dubayoobay qaruflow dhurwaayiyo dugaag dabarku gootoobay wax badan buu libaax gawle iyo ganigu isigaye wax badan baan gelilyada cabsida yar gaatamaye gulufiyo halgeedamahay iyo gaada soconaya wax badan baanu galaya yaroo lay gabraarsadaye wax badan buu rasaasigu gambiyey gaadhmirtii dhexe gerenugta iyo deyradiyo godirkii iyo cawsha siryankiisa weyniyo biciid farowgu gobeeyey gumburiganna fiigtamay iyo yaristeega gaban wiisho gaduudiyo arbaa gacangeejidaya gurayada wax badan baan dijiyo gerigii dheeraaya ergoladay gufaciya hilac kareer gawamaya wax badan baan gudgude soo curtiyo gaydhaqaayibaya gabadanada dayantay dhacdiya gawreeya tuube gabayux banaaniya dhulaan laga geeyonaynin wax badan baan galuubnaan ku maray gur habeen dumaya wax badan baan gacmaha laabtay un geliyey feedhaye golcasiyo keliildhaharato gunyadu ilaabtay wax badan buu jidaashaan u go'ay suudigu gubaya wax badan baan guuliya guureeyo guulka laasimaye wax badan baan galxosahayde iyo goray listeediye wax badan buu warkaygii u galay gaaliyo islaame intii hawli gaadho qudhaan laga geeyonayne
waxaan hadeelku goynaya ama ku soo gabshay geesaaska iyo banisaha midiiba waa gaare weli raadkii baan ku rahayaa jiran garabae insha allah waan soo galbinay gooshkanay dhowra